Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa maanta kormeer ugu howlgalayo howlaha aasaasiga ah bulshada sida caafimaadka amniga. Waxa uu ku tagay meelo ka mid ah magaalada Baladweyne, waxaana sidoo kale meelaha uu tagay ka mid ah xarunta gargaarka wasaaradda gargaarka Hirshabeelle ee magaalada Baladweyne. Mudane Cali Guudlaabe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha caafimaadka isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne, waxaanay madaxweynaha u warbixiyeen xaaladda isbitaalka iyo sida uu saameeyey qarxii dhowaan ka dhacay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe ayaa sidoo kale socod ku soo maray wadooyinka qaar ee magaalada Baladweyne, iyadoo bulshada magaaladana soo dhoweyn u muujiyeen inta uu socday kormeerka madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr ayaa kormeerka kadib madaxweynaha ka hadlay, waxauna faahfaahin ka bixiyay wasiirka kormeerka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Baladweyne meelo ka mid ah. Kormeerka madaxweynaha ee magaalada wuxuu ujeedkiisu ahaa sidii xaaladda amni iyo xaaladaha ama arrimaha caafimaadka ee labadii isbitaal ee magaalada, isbitaalka weyn iyo isbitaal kale isagana hoolihiisa meel fiican ay marayaan, inuu soo kormeero. Madaxweynaha wuxuu soo maray meelo badan socdaalkiisa saaki isagoo u dhiidhaynaya xaaladda amni ee magaalada Baladweyne. Meelihii aan soo maray runaantii waxaan kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa dadka bulshada iyo ciidanka inay si wanaagsan ay wada shaqeynayeen. Madaxweynaha socod dheer ayuu wuxuu kusoo maray laamiga dhexmara magaalada Baladweyne, indhidhnayntaasna waxay qayb ka ahayd u kurgelinta xaaladda amniga. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo kormeeray isbitaalka weyn ee magaalada uu leeyahay, isbitaalka gobolka. Waxaan kusoo aragnay isbitaalka in aan ognahay dhibaatadii musiibadii ka dhacday Baladweyne laba bil ka hor qaraxii ka dhacay inuu aada u saameeyey, meelo badanna isbitaalka burbur badan ka gaaray. Waxaan soo aragnay alxamdulilaah in xaaladda isbitaalka ay howlaha meel fiican marayaan, dibudhis wanaagsanna uu ku socdo. Qaybo badan oo burburkii iyo dhibaatadii ka muuqatayn hadda alxamdulilaah si wanaagsan loo dayactiray oo loo dhisay. Madaxweynaha wuxuu baaq u diray ku aadan hay-adaha ka howlgalaya ama dadka gacanta ku haya mashaariicda isbitaal ka socoto in la dhiirigeliyo oo si degdeg ah isbitaalka, maadaama baahidiisa ee aada ugu badan tahay oo gobolka baahi badan oo caafimaad ee ka jirto isbitaalkii weynaa ee gobolka uu yahayna in la dedejiyo. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo kormeeray isbitaal isagana dadka deegaanka loo dhisaayo oo ay dhisayaan hay-adaha samafalka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Isbitaalka dhismihiisa meel wanaagsan ayuu marayaa. Dabcan guud ahaan dhismaha wuu dhab waa la dhameeyey in yar mooye, waxaana ka dhiman in lasii gebagabeeyo oo sariirihii iyo qalabkii u baahnaa isbitaalka la geeyo. Madaxweynaha wuxuu dhiirigeliyey in isbitaalkaasi hay-adda iyo dadka gacanta ku haya ay dedejiyaan isagana maadaama baahida caafimaadka gobolka aad ay u ballaaran tahay. Marka guud ahaan ujeedka maanta socodka madaxweynaha wuxuu ahaa ukurgulidda xaaladda amni ee magaalada Baladweyne, waayo waxaa ognahay in magaaladan laga gudbiyey sawiro qaldan oo arrimaha amniga quseeyo. Madaxweynaha asigoo taas tusaaya dadka warxumitashiilka ah oo mar walba magaalada amnigeeda raba inay social media ama baraha bulshada ay ku dhibaateeyaan, ayaan maanta la tusayaa in magaalada ay amni tahay. Madaxweynaha waa arkaysa socdaalkiisa muddo ku dhow 2 kilomitr ayuu lugeynayay. Socodkaasna waxyaabaha kusoo aragnay waxaa ka mid ah idinkaba arkayseen in bulshada si nabad ah ay maqaayadaha ugu qaxweynaysay oo madaxweynaha halkaasi ku salaan qaaday. Marka amniga magaalada maadaama uu saas u hagaagsan yahay, arrimaha kale caafimaadka waxaan rajeynaynaa wasaaradda ku shaqeyn wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka wada shaqeeya inay arrimahaasi sii dhiirigeliyaan, dedejiyaan si baahida caafimaadka ee gobolka iyo gaar ahaan magaalada Baladweyne insha allah mar dhow ay u noqoto kafaaya. Waa mahadsantihiin. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Baladweyne.